مروين يمدنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوريا كونتا بان مركز سوى جوكتان كسو بوادة ورنحي دلك يدبدا نقصو قاري حبيكاني عاوة بكالة رمضان كريم قد بدا وركا عاوة داوريا وقدو كورونا وحا اي كليهين جمهوريات جبوتي كدين مكي حالة لغودة واقعي اني تهي بشي بركيسان اي رمضان عن قدها القوي بدون فرابران اي وحا لغا اركي سوقي راكسان وزيرك arimaha islaamka ayaa dunida la qaatay balanqaadka dalka dawadeel kuwa soo hayay qodobada wakeegu doqoron hadana sagiyo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim munaasabada bisha barakeysan ee rabadan awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geelle ayaa maanta ka helay dhanbaalo madaxda iyo gamiyeesha dalalka muslimiinta ee aan walaalkanahay madaxdaasi ayaa ugu rajeeyay dhanbaaladooda madaxweynaha jamhuuriyadda amni dharar iyo caafimaad qab ee shicibka ee jabuutina horumar iyo barwaaqo isla markaasina waxay amaaneen siyaasada wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda duu ku hoggaaminayo dalkiisa gaar ahaan mashruucyada horumarineed ee ka socda jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale ka qayb qaadashada jamhuuriyadda Jabuuti nabadeynta iyo xasilida Soomaaliya gaar ahaan ciidamada AMISOM iyo mashruuca caalamiga ah ee dagaalanka argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa sidoo kale dhanbaalo ku wasa lamid ah u diray madaxda iyo hoggaamiyeyaasha dunida islaamka sida warka dalkan waxa kamida kadib markii lagu dhawaaqay bisha barakeysan ee Ramadaan sida caadadu ahayba dadka reer Jabuuti ayaa tan iyo xalay oo ku qulqulay goobaha ganacsi gaar ahaan kuwa booliga lagu iibsho waxana intaas waxana si gaar ah looga dareemay gaadiidka dadweynaha oo si caawiya u shaqeynaya taasi oo dadku ay ka soo adeeganayeen suuqyadaasi raashinka lagu iibiyo بلاس محمود حربي والله يقانو بلاس رينبو وحا حالي لو أركي داد آد او تيرا بادن و إيبسيني هراشينك كالدوان اللي باهن يحيقار حان بيشا براكيسان اي رمضان او اي كميديهين دقيق دا سنكورتا سليدة عانها و أدلو استعمالو حلية رمضان كا هديانو ايقنو قوبها لو إيبشو خدارتا iy xawaashka oo iyaguna dadku ay aad ugu badnaayeen ayaa waxa qiimaha lagu iibinayay oo waxba iska bedelin marka la eego sanadkii aan soo dhaafnay sida la ogyahay khudaarta kala duwan ayaa loogu baahi badan yahay isticmaalkooda habisha barakeysan ee Ramadaan sidii aan ku soo sheegnay qodobada warka ugu door karnaa daawadayaal wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta mudane Muumin Xasan Barre ayaa maalintii sabtida ah soo dhaafnay kulan la qaatay culimada diinka imaamada iyo muadimada masaajida magaalada madaxda kulankaas oo ka dhacay guriga ummada ayaa waxaa looga hadlay isku diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan kulankaas waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka xogayaha fulinta ee golaha sare ee islaamka agaasimaha arrimaha heerka gobol ee wasaaraddaasi arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta u qaabilsan kulankaasi waxa ka hadlay ugu horeyn agaasimaha heerka gobol ee wasaaraddaasi arrimaha islaamka iyo dhaqanka waxana hambalyo uu soo jeediyay wasiirka cusub ee arrimaha islaamka iyo dhaqanka intaas kadib waxa ay ka wada hadlay waxa uu ka hadlay ahmiyadda bisha barakeysan ee ramadaan iyo qiimaha gaarka ah ee bishani ay xambaarsan tahay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka mudane Muumin Xasan Barre oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ujeedka kulankaasi iyo isku diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda aanu madax la galay wasiirku waxa uu yiri garanaysi maalo maleen oo wadanka in badan ma ka shaqeeyay waan ka maqnaa in shan sano aan buuxin wadanka oo dheer baan wadanka u soo shaqeynay qadar ilaahay wuxuu qadaray inaan halkan aan joogo maanta imaado halkan aan maado mas-uuliyad aad iyo aad u weyn in la ii dhiibay baan u dareensanahay waxaan horta niga rabaa sidii aan faray ku lahaa inaad ii ducaysaan walaal waad ii ducaysaan waxaad ii ducaysaa mas-uuliyadda inuu ilaahay ii yasiro inaad dhibaatadeedu yaraato inaad nafacaygu bato oo wadanka ku qabto mas-uuliyadda labaad ee walaal aniga ku qeyday kadib ilaahay aan ilaahay horti aan ii dhiibay waxa weeye aniga la ii dhiibay madaxweyne ii dhiibay ana ilaahay hortiiba ii dhiibay waxaan leeyahay wadankani walaalayaal mas-uuliyad aad u weyn baad ka haysiin oo aan u kacin mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan ay culimmadu wada ka tihiin culimmada wadankana mas-uuliyadda hay'addu taala idin sheegi maayo walaalay waxa weeyaan wadan yaal ma taqaanaa istaamarku waqti dheer lama tagay baan joognaa wadan aan dareemi karno horumarku maray qowdo intuu sabab ku joogo ayaan arkaynaa halkan mas-uuliyadda ka ahay wasaaraddani ma jirin isbaan hortiiba
وزارة الإماجن كو هذا أنا وقت جاء روح لقى تهور كمان ملاني العلاقة بوريه يدار كيسان المانطا منطقة ناي دولي ولا المدحكو قاطي أو ده كلا شيء زكاة يدار كيسان وقف يروح كم صار يدار كيسان وحاس وح قلت إلى هاي اللو شكري وين إلى هاي إن روح حق الجو ده كأنه روح حق الجين روح اللو شكري وين وحن مانطا كفر أحسن هنا كلنا نو أو كبر على ربنا كل سودو dad khayr badan xaysteen ala kuma insha Allah ta'ala isoo duceeyaan isku duceeyna wada ka duceeyaan madaxweynaha u duceeyaan sida wasku leeyahay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka mudan ee muumin xasan barre ayaa sabtidii aanu soo dhaafnay wadooyin munaasibad lagu dhaqaajinayo barnaamijka lagu dayactirayo masaajidda magaalada madaxda barnaamijkaasi waxa uu yahay mid lagu sugeeyo nadaafadda masaajidda iyadoo aan madaxa la galay bisha barakeysan ee Ramadaan munaasabadaasi oo ka dhacday masjidka Al Salman bin Abdul Aziz waxa soo qaban qaabiyay masuulka safaaradda Saudi ee qaabilsan arrimaha Islaamka munaasabadaasi waxa ka qayb qaatay qaar ka mid ah safiirada dalalka aan saaxiibka nahay iyo dalalka Islaamka iyo qaar ka mid ah culimada diinka dalka barnaamijkaasi daryeelka nadaafadda masaajidda waxa hirgeliyay kontum dalyar ah oo isxil qaaday iyagoo u furin doona hanilaha si mutadawacnimo ah masuulka safaaradda Saudi ee qaabilsan arrimaha Islaamka oo halkaasi ka hadlay waxa ugu horeynba hambaliyay wasiirka arrimaha Islaamka iyo dhaqanka masuulkaasi intaasii kadib waxa uu ka hadlay safaaradda Saudi ee ka go'antahay galabdalka barnaamijka daryeelka masaajidda wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudan ee muumin xasan barre oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in mashruucaasi uu yahay mid aad ugu muhiim ah oo ah markii ugu horeeyay ee si rasmi ah loo dhaqaajiyo wasiirku waxa uu tilmaamay in sugidda nadaafadda masaajiddu ay tahay tallaabo wanaagsan oo xagga eebbe laga helayo ajar fara badan wasiirku waxa uu mas-uulkaasi ka socda safaaradda sacuudiga uga mahadceliyay galabgalka barnaamijkaasi wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi uki ayaa waxa uu gaaray dhaqtar ka babala ee axmed sheekh oo magacaabo waxaana boqoshadaasi wasiirku halkaasii ugu tagay qayb ay ka tahay kormeerka laamaha dawladda ee ku xiran wasaaradaasi uu madax ka yahay wasiirku waxa uu halkaasii si diirran u soo dhaweeyay mas-uuliyiinta dhaqtarkaasi iyo shaqaalaha ka hawlgala wasiirku waxa sidoo kale uu la kulmay shaqaalaha dhaqtarkaasi oo iyagu u faahfaahin dheeraad ka siiyay hawlaha ay halkaasi gaayaan waxaan ognahay sida mid yahay dhaqtarkaasi waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala ah qaybta qalliinka qaybta bjtga caruurta qaybta irjonska iyo qaybo kale oo fara badan oo dhaqtarkaasi sidoo kale waxaa ka daweeya dadweynaha reer Jabuuti hadday noqoto oo kuwa magaalada madaxda ay ku gobolka gudihiisa wasiirku waxaa sidoo kale u soo booqday qaybaha kala duwan ee dhaqtarkaasi ugu kooban yahay isagoo la kulmaya dhaqaatiirta ama mas-uuliyiinta dhaqtarkaasi oo macluumaad dheeraad ka siinaya hawlaha halkaasi ay ka fuliyaan soo dhaweyntaasi kadib wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi uki ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta dhaqtarkaasi ee belbela kulankaasi waxaa looga hadlay adeegyada kala duwan ee dhaqtarkaasi belbela waxaana wasiirka uga waramay mas-uuliyiinta dhaqtarkaasi adeegyada iyo qaybaha kala duwan ee dhaqtarkaasi uu ka kooban yahay geestiisa wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi uki ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu mudnaan gaar ah u siiyo wasaaraddaasi caafimaadka iyadoo taasi laga dhaqaaqay buu wasiirku waxa uu xusay in ay ka go'an tahay kor u qaadida tayada caafimaadka ee dalka oo dhan isagoo hadalka sii wata wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi uki waxa uu xusay in dadaalka la kordhiyo sidii ay loo gaari lahaa hadafka iyo ujeedka ee xukuumadda ee ku aadan tayeynta awoodgelinta caafimaadka dalkeena wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa waxa ay qaban qaabisay munaasabad loogu talagalay nin u dhashay dalka Japan oo muddo ka hawlgalay wasaaraddaasi waxbarashada ninkani ayaa lagu magacaabaa Naobu Turamen waxaana uu qayb ka yahay samafalayaasha wakaaladda Japan ee Chika ee iskaashiga caalamiga u qaabilsan munaasabadaasi waxaa gudoomiyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxaana ka qayb qaatay danjiraha Japan u fadhiya Jabuuti Tatsu Arai iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi waxbarashada qaranka
iyo tobarka xirfadaha wasiirkan ayaa ninkaasi dalka Japan u dhashay uga mahadceliyay dadaalka iyo kaalinta uu ka galay ee waxbarashada dalkeena in uu ka qayb qaato sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in samafalayaasha iyo hay'adda iskaashiga Japan ay ka dhalatay iskaashiga wanaagsan u dhaxeeya Djibouti iyo dalka Japan ee labada dal ee saaxiibka ah sida dowladeenteeda kale jamhuuriyadda Djibouti waxaa laga cusay maalinta caalamiga ee daryeelka deegaanka munaasabadaasi xuska waxaa gudoomiyey wasiirka hoyga iyo deegaanka waxaana ka qayb qaatay wakiilada hay'adaha qaramada midoobay wata magacaabdi oo ka faalloonays sida dowladeenteeda kale waxaa jamhuuriyadda Djibouti laga xusay maalinta caalamiga ee deegaanka munaasabadda xuskaasi ku saabsaneed ayaa waxa ay ka dhacday guriga ummadda waxaana gudoomiyey wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska mudane Xasan Xumad waxaana wasaaraddu ay la kaashatay munaasabadaasi hay'adda PRIM mowduuca halhaynta loogu doortay munaasabadaasi caalamiga ee deegaanka ayaa waxa ay tahay in lagu dadaalo ilaalinta deegaanka waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay heesaha iyo hidaha iyo dhaqanka iyo riwaayado ku xog waramaya daryeelka deegaanka iyo dhibaatooyinka hor yurura wakiilka Bunuj Faleri Cleve oo halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in xuska munaasabadani lagu soo qaaday sidii loola dagaalami lahaa ama loogu hortegi lahaa ganacsiga sharci darrada ee xagga badda gaar ahaan xayawaanka waxaana loo baahan yahay in taxadir dheeraada laga yeesho baytri halista soo wajihi karta deegaanka iyo in la iska kaashado dadaal walba munaasabadani caalamiga ayaa waxa ay tahay sidii loo adkeyn lahaa ama loo ilaalin lahaa dayactirka deegaanka wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda ay ku aadan daryeelka deegaanka iyo ka hortagga isbedelka cimilada mar kale imika cabdi Comme chaque année, à l'instar du Conseil des Nations, notre pays célèbre à ce 5 juin 2016 la Journée mondiale de l'environnement. wasiirku waxa uu sheegay in sida in munaasabadani sanad walba laga xuso jamhuuriyadda Djibouti iyo caalamka intiisa kale waxaana loo baahan yahay wiiri in lagu dadaalo ama laga jawaabo wax kasta oo caqabad ku ah deegaanka waxaa sidoo kale loo dadaalka iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa waxa uu gaaray mashruuca lagu magacdaray Ground Bada ee daryeelka dadka uu saameeyay isbedelka cimilada mashruucaasi waxa uu bilaabay muddo hadda laga joogo 2 sano waxaana ka faa'iideystay dadweyne fara badan kuwaasi oo loo sameeyey ceelo biyoodyo iyo biyo xidhaano kala duwan wasiirka iyoftiga wasaaraddaasi markii ay deegaankaasi gaadheen waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey brefeda gobolka Carta mudane Cabdilaahi Daraar Cukiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Carta mudane Cumar Jaamac Cudowaad wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay geedigaasi in wasaaradda uu madaxa ka yahay ay xoojinayso garabgalka dadka uu saameeyey isbedelka cimiladu waxaana uu ku xog waramay dadaalka xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka isbedelka cimilada iyo ka hordhagga saameynta xun ee ka dhalatay waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay xoojinayso dadaalka lagu taageerayo dadka ku dhaqan dhulka ee reer miyiga ee u baahan biyaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Dr. Yasiin Buux ayaa waxa uu ku xafiiskiisa ku qaabilay ee maanta dowladaha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Djibouti Mr. Tom Kelly kulankaasi wasiirka iyo dowladuhu waxa ay isla soo qaadeen cilaaqaadka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Djibouti iyo dalkaasi Mareykanka ee ku aadan horumarka xagga tamarta cilaaqaadka labada dal ah kulankaasi waxa uu ka dhashay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Djibouti iyo dalkaasi Mareykanka Mr. Tom Kelly ayaa waxa uu wasiirka ka wargeliyay in safaaradda Mareykanka ay ka go'antay xoojinta kaalinta ay ku leedahay horumarka iskaashiga labada dal sidoo kale geestiisa wasiirka tamarta ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Djibouti ay taageero fara badan ka qabto halka Mareykanka sida Djibouti loo xoojin lahaa waaxda tamarta ee dalkeena xubin dowladeed ka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa booqasho shaqo ku tagay ama ku soo maraya gobolada waqooyi dalka xubin dowladeedka waxaa gobolka Tojara ku soo dhaweeyay prefect ku xigeenka iyo waxgaradka degmadaasi ujeedada geedigaasi xubin dowladeedka sportigu halkaasi ku tagay ayaa waxa ay tahay mid ku soo kormeerayo xarumaha sportiga ee gobolladaasi
جامعه جيبوتي دراسات كا وحا شركه قبسومه مناسبه شهادوين لو غدوسيني ارديدا كا قنيجيسي معهد كاسي سره مناسبه سي غدول كا شهادوين كا وحا غدوليه اغاسيمه غودي معهد كاسي مدن موسى علي ميغاك وحانا و جوغي اقار كميد احد الجنياشا دلكانو صاحب كنحاي اي وكيلو كا سودا معهد جيبوتي دراسات دبلوماسيه ايا وحا و يحي ميد كا جوابيا هوراو ديغا دبلوماسيينتا دلكا وحانا هلكاسي لوغو بارتا دبلوماسيه iyo afafka kala duwan ee ingiriisiga shiinaha iyo amharika agaasimaha guud ee macadkaasi waxaanu wareysi la yeelanay waxa uu hanbaliyay ardayda ka baxday sanadkan ee macadka daraasadka diblomaasiyada waxaana muhaasabada gabagabada waxaana gabagabada muhaasabadaasi lagu doosiyay shahaadooyin dhalintiyagu soo qalinjabiyay طبعا صب لغو طلق لشدار كبابورتا ايا وحا لغي هرقلي او لغا بيسي دقمدا بالبلا ايا قبل كاسي دقمدا سي بالبلا ايا مقال لمدحدا وحنا ايا كتالا قبتا سي شدال ايا حافادا كسورجيز كحافادا شاق عثمان ايا ودادا كوباد بسماها استاسو غاسي صب ايا وحا او قيب كي يحي بلالين تحو جنتا ادي كدا ايا شدال كا ايا مقال لمدحدا wakiilaha istaasoogaasi ayaa sheegay inuu ku rajaynayay in mashruuca shidaalkaasi ay ka soo baxdo faa'iido badan si fursado shaqo oo farabadan dhalintu ay uga hesho wasiirka halkaasi ayaa lagu soo martay qaaday waxana xafladaasi ahayd mid u dhacday jawi heer sare ah istaasoogaasi shidaalka ah ayaa waxa uu ku dhinayaa tirada istaasoonada laga shubta shidaalka baabuurta ee magaalada madaxda استاسیون مانند اورچور که آخوند سامانه بلبلان که سامانه استاسیون بلیک بلیک تغییران استاسیون گا استاسیون دیگر لیمی رهیم استاسیون کوین استاسیون دن کرون نورم اینترنشنالا هدیه تنگیسی تای هدیه بلوکیسی تای هدیه تای محوها وحنا کوب برینا و تا استاسیون جویت کرد سیمولی ماه و استاسیون جدید تغییران استاسیون سویح فکریه کازینو بولیهای وحولی آسیبرات وحک سلگی بینایو دوشه کلا وحول وسیمی کافیتریا تنگیدیش آب بیوینوسی تنگیدیش بیتلمین ماه تازوار کاسن دن کرون لیتر سوبر کنوا لواطن کنوا لیتر کیروزن کنوا فن و دیمی لیتر تون کنوا لیتر وحصور دو وحلوی که نه واجبیتی اینا سید متحمینی اسماعیل عمرو میرو و درسیمیتی کمرسی اینا داد کلود دویمیه در تیبانو گوسو دویمی سوق مانکه دگنای وحلوی حید داد کجیبیتی لگه ولی دحال که اینا لایه هلو و داد که جیبیتی او به هم مانو گوته لگله داو بیرو ولی این تاور وحید در که نگو سوگاری این تاور کنه کلامی دکو کنم دانو وحنا نیو دافنا نبود کلیو یمنا الله ایو مرکله ربطان کریم